هيئة نوروي أقابل سن أرمها قحوتيجا إلو سوغاوية NRC أيا شاكتاي إن سند كي أين صودا فني إلو دكون تبني سيدة دايد قدها دالكا سوماليا إكو براكعين براكعيال غاريا سدح بقول إيه لبكون أو روح tirada dadka ugu barakacay guryahooda isku dhacyada hubaysan iyo nabadgelyo la'aanta ayaa sare u kacday taasi oo gaartay 320,000 oo ruux sanadkii 2018 konton boqolkiiba ay sare u kacday marka la barbar dhigo sanadkii 2017 oo dadka barakacay ay gaarayeen 202,000 oo qof hay'adda NRC ayaa sheegtay in hadii ay sii socdaan isku dhacyada gacan ka hadalka ah ay sababi karaan in kumanaan kale ay guryahooda ka cararaan badi goobaha ay dadkaasi ka carareen waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose in ka badan 2.6 milyan ayaa ku barakacay gudaha Soomaaliya kuna jira xiriyaha barakacayaasha ah waxyaabaha ugu badan ay guryahooda ugu carareen waxaa ugu horeeya nabadgelyo xumida daadad ama fatahaado iyo arrimo kale sanadkan ayay hay'adda gargaarka qaramada midoobay waxay codsadeen 1.8 bilyan oo dollar si arrimaha samafalka ay ugu adeegsadaan laakiin waxa ay heleen adduun lacageed oo gaaraya 67 milyan oo dollarka Mareykanka ah.